magaalada muqdisho waxaa ka bilowday kulamo lagu diyaarinayo mooshin ka dhan ah xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud kadib markii maanta uu madaxweynuhu hortagay kala fadhigii baarlamaanka ama kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya khudbad dheerna uu halkaasi ka jeediyey cadho xooggan ayuuna kala kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka ee soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo war saxaafadeedyo kala duwan ku qabtay magaalada muqdisho ayaana si weyn u cambaareeyey hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dalka ku hogaaminhayo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacowday dal qaran ee ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay laba sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen waxaa la baabiyey ciidamadii iyo qalabka sida ee soomaaliya waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa taas oo soomaalida oo dhan ay maqaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen marka baarlamaanka la imaanayo inaan sheekh rusheeye aan keenno baarlamaankan la rusheeyo xildhibaanada la rusheeyo si iyaga usoo noqdaan barkay waa maqan yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan io aniga ugu horeeya mucaarad caddaystaan nahay marka shacbiga soomaaliyeed maanta laga bilaabo mucaarada inay curtay inoo soo duceeya baarlamaankan waa ka shikisan nahay xildhibaanadan waa ka shakisan nahay maxaa yeelay waxyaabaha halkan la mariyey wax macquul maskaxdeeda qaarkood waa diidan yihiin fashilka dowladda waxa rukunna u ah sidaan horeba u soo sheegay waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan wada xaajood la-aanta kalitalisnimada kutagrifal awoodeed dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halkudhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo laba waxaa gobol kasta ka socda dagaal beeleedyo lagu hoobtay kuna dhinteen dad aad u wayay xildhibaanadu dhowr qodob oo halis badan ayay xasan sheekh maxamuud ku eedeeyeen madaxweyne qodobadaasi lagu eedeeyey inuu kursiga sii joogaayey kumaba habboonaba inuu isdilo ama u is-casilo cararo ayay waxa weeye adduunku oo kale tahay ka dhici lahayd hadduu adduunka kale u ahaan lahaa waa qodobka koowaadee waa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee soomaaliya oo gundhig u ah khilaafkaasi isaga madaxweynaha ayaa saldhig u ah khilaafkaasi meesha uu ka soo bilowday waa midda koowaad oo maamul goboleedyadii baa kala tegay iyo dowladdii federaalka waa kala dhaqaajiyeen waa qodobka koowaad waxaa ka jira waan dul istaagayna waa qodobka koowaad waa qodobka labaad ee gobol walba oo soomaaliya waxaa ka socdo dagaal beeleed baa ka socda dowladda federaalkana doorkeedii ma aysan qaadanin muuqaallo horena waan idinku sheegay muuqaalkii aan kaga hadlayay dagaalka luuq ayaa si fiican ugu faahfaahayay haddana waa dul istaagaynaa waa laba waa saddex waa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu ku soo socday ee uu ku dhisnaa oo madaxweynuhu intu baal maray uu yidhi kula tashan ma kula hadle ma kaa qaybgelin ma waxba kaa weydiin ma adiga kuma qusayso waa keligii talisnimo waa hanaan qalloocsan waa talo waxa weeye maroorsan oo keligii iska maroorsaday waa dastuur beddel waa guddi doorasho waa hanaan doorasho loo dhannayn dhammaan waxaasi oon heshiis lagu ahayn heshiis laguma aha waa qodobka saddexaad saddexdaasi qodob baa ugu waaweyn qodobada ay xildhibaanada ku soo eedeeyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kale oo weheliya oo aana idinku darin heshiisyo hooska gelisa hoosta ka siya oo habraac saxa aan soo marin oo adduunka lala gelayo haddii batrool la qodaya noqoto macdanta la qodayo heshiisyada waxaweye iskaashiga militariga oo hanaan saxa aan soo marin oo baarlamaanka afduub un lagu mariyey ayaa iyadana afreeya laakiin saddexda qodob ee hore ayaa ugu waaweyn kuwan kale baarlamaanku intay ka fadhiistaan bayba kansaali karaanoo waxamaa laakiin dagaal beeleedyada maamul goboleedyada kala tegay dastuurkan la bedelee dastuurka cusub madaxweynuhu samaystay kolba dhinaca ka dhuuree buugga yare jaabka uu iskaga wato ee uu leeyahay waan kusoo noqon karaa doorashada laba sano kadib ayaa ugu waaweyn oo qodobada hadda la isku hayaa haddaba eedeymahaasi maxaa ka jira eedeymahaasi baarlamaanku ay ku eedeeyeen iyo guuxan hal mar un kacay oo hal mar un booday muxuu yahay anaa idinka dabageynaya horta arrintan maanta ma soo bilaabanin asbuucyadii ugu dambeeyey baarlamaanku fasaxa ku maqnaayeen ayaa dalka dibaddiisa lagu diyaarinayay nairobi baa ka mida meesha lagu diyaarinayay oo saddex xildhibaan in la afduubo laaba amni loo adeegsaday oo saacado la hayay aada ogsoonaydeenoo muuqaallo badan aan kaga hadalo nairobi lagu afduubay intii loo soo adeegsaday waxa weeye ciidan loo soo dhancada loo soo adeegsaday
مركا أرنت مركا بارلمانكو وحي برارغينون دالكي أو كلا دقاقي هشيسيا يغان سو مريلو لمرسدي دورشان لو دانيرو وحاوي لا اسكا انصحسدي تستور ان سي صح سو مريدو وحاوي ان لا بدلي مامول غوبليديدي او وحاوي بنبابيل او ففاي دالكي او وحاوي بديهي سي ادوكي سي لا كلا قيبسدي ان باي خيل ديباندي سو برارغين وحالي ورسن سي ميه عيبتن مانتا تاغان عيبتن انغا اينو غدخي انغا شعبكا او دارناي مخان كا دورنينا maanta marka hadii qodobadiisii sanadraha hayday waxa weeye kala fadhiga baarlamaanka ee shanad ee maanta isku imaadeen ayuu halkii madaxweynuhu la soo istaagay dalkeenno barwaaqo gaaray hormar baan gaarnay Itoobiya waan ku nugu saaxad gudubtay sidana ina yeeshay wax yar baan oo dhiban la dagaalanka qawaarista guulo waaweyn baan gaarnay sidan baan yeelay kampaan yeelay halkii la soo istaagay waa loo dhageystay markuu qodobadiisii bogay ayay baarlamaanka banaanka isku soo bixeen war saxaafadeedii banaankooda iyo warbaahinta kula hadleen waad arkayseen hatta islaama ayso wada soconina koox koox ayay kala ahaayeen qayb waa mucaarad hore oo de markii hore waa mucaarad bay ahaayeen waa qayb yar aad u yar weeye laakiin xildhibaanada ugu badan ee hadlay waa ragii isaga saaxiibadii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud la xulufada ahaa ee xisbiga dambu jadiid ka tirsana oo arkay dalka godka uu ku sii dhacayo laba sano oo baan leena hawn war ninka waa waday aliyay war madaxweynuhu waa war siyaasadan xun waa dalka meel fog bay ka tuuriyay ay baan anagu lahayn oo qaliyeenin maanta xil dibaanadii soo wadada amadii kuma soo dhicin wadadii aan ka hadlaynay soo xil dibaanadii kuma soo dhicin oo maanta afka waxa weeye dhagihiina kuma maqleysaan oo indhihiina kuma aragtaan xil dibaanadu waxay ku hadlayaan iyo hanaanka in dalku ku socdo inuu dalki god ku dhacay taasi baa horta inagu daliila eedaymaha aan soo noqon xil dibaanadu ay ku eedeynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud saddexda qodob ee ugu waaweyn maamul goboleedyada kala tagay ee khilaafka dawladda federaalka ka dhaxeeyay waxa weeye u dhaxeeyay ku kala tagay maxaa ka jira waa run yaa kala tagay waa midda koobaad ee Puntland oo maamul goboleedkii ugu weynaa hooyadii federaalka dhinac bay u dhaqaaqday oo waad aragtaan oo heshiisada ay galeyso ilaa iyo hadda sanadkan saddexaad xukuumadda socotay maraysa ay sanadkan saddexaad u socdo wax wada shaqeyn wali ma aysan yeelanin waa qodobka koobaad ee qabsada waa qodobka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed iyadana waad aragtay go'aannadu soo saaray dawladda federaalka uu ku diiday go'aanka dawladda ka soo baxay ee ciidamada ATIS laga saaray iyo khilaafka ka dhaxtaagan hadda waad ogtihiin waa maamul goboleed labaad waa laba Soomaaliland horey bay u maqnayd SSC cusbay laba soo dhaweeyeen oo shirarkii wakiil laga reebay maxaa marka haray maxaa haray waxa haray ma jiraan Axmed Madobe oo budagaar u toban oo meel waxa weeye iska qasanaya oo isagu waxa weeye dastuurkiina bedeshay wixii oo dhab bedeshay oo isagu deey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu watay aan tan kala hayn meel yar oo halkan oo Kismaayo la yiraahdo dakada ugu taalo Imaaraadku uu ilaaliyana iska dhuuqaya basaba soo harayba maxaa soo haray iyo labada nin ee qorsagaarada lagu haye manqaska lagu haye iyagu aan hadli karin waa qorqor iyo ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe ma hadli karaan iyagu qorsagaara lagu hayaayo madaxtooyadii baa ku dhaw oo ayagu maba hadlin jawaab ma dhigi karaan subaxdaas la qabanaya haday juudhaan wax kale oo haray marka ma jiro taasi waa khilaafka dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada muxuu salka ku hayaa khilaafka khilaafka wuxuu salka ku hayaa tala la marorsaday kula tashan ma kula hadlin ma ka qayb galin ma waxba ka weydiin ma adigu kuma qusayso madaxweynuhu public buu ka yiri meel fagaara abuu kaga qudbeeyay oo uu ka yiri taas bay salka ku haysaa khilaafka maamul goboleedyada dawladda federaalka kula tashan ma hayo markuu yiri muxuu sameeyay marka wuxuu sameeyay dastuurkii loo wada lahaa heshiiska lagu lahaa ummada Soomaaliyeed ay soo wada qoratay lagu socday buu intuu qaaday ummad cusub meesha ka dhigtay waa qodobka koobaad waa qodobka labaad ee doorashadii iyo hanaankii lagu socday iyo saami qaybsiga siyaasadeed ee 4.5 ee lagu soo heshiiska lagu haa iyada oo hanaan sax loo maray baa wuxuu yiri maya waa laga guuray doorasho qof iyo cod dhacay oo halkay ka dhicday doorasho qof iyo cod gobolka Banaadir baad xukuntahay ma gobolka Banaadir baad dalka dhan matalaya oo doorasho qof iyo cod loo dhigaya iyadana waa taas oo waa laga guuray buu yidhi waa midda saddexaad ee ra'iisul wasaarihii 4.5 ka ku imaanayay baawarka lahaa ee baarlamaanku ansixin jireen isagana uu soo magacaabi jiray madaxweynuhu soo magacaabi jiray wuxuu yiri madaxweynaha shaqada ka eriyay isaga ayaana magacaabi waxaa laga dhigay bool agaasi baa laga dhigo kale waa qodobka afraade guddi doorasho oo waxa weeye maamul goboleedyada iyo dawladda federaalku ay soo kala magacaabi jireen laguna heshiiyo madashii wadatashiga qaran ay ku heshiyeen shan xubnood inay ka imaato een filla Soomaaliya madaxtooyada ay ka imaato 10 xubnoodna ay ka imaadaan maamul goboleedyada iyadana waa ka guuro 18 xubnood oo madaxweynuhu uu qorayo madaxweynuhuna isagu ansixinayo madaxweynuhu suu raba ka yeelayo ayaa laga dhigo maamul goboleed ay shaqul ku lahayn dalkii marka hanaankii shuruucihii siyaasadeed ee lagu socday oo dhan
ولا بدلي شروع عصب تستور عصب حنان عصب عد لجلط الشضي على الجرنين أيوم مدحوينه بوك سوقرتي أو ملك أصح صدي خلاف ما حد يذيه مرك خلاف ما حد يذيه ما أنت هتاينا وتكان كان اللي بدأ ينوض عليه أما لو قفت وذليه هين اسكو سياد وحوي وحوق يبسم ويدان أم ملو ويدان لأن أنا إسخلافتان محددة يا وده والله إسخلافة يا ولو كلا تجيها خلاف كم مركم مملكة بلدية دولة فدرالكا تاسهرتا إن سلكا يوكو هيا قلبك كلا إيه سدحات ودقال لذا قبل والبقى صوماليا كالسعودة إيه وحوي دقال بلدية ذا دقال بلدية ذو هدوه جانكو حيهاي سياسة دو حنتا هاي أي سنبلشد اللي جو كلا دحجرين أود إيه حيلات اللي جو كلا هينن ده ضد كم بعديها جوجاي ومكس وعيال إياد نالينيارو إنا إسلايان أيي نقونا إساوانا ميدا ماانتا تاغن واهوغا من حمو تالادا وحاوية دالك رقا حياي كا إما تاي أياد داقال بيلاد يدالسي السبب وا دالك ميلول با داقال باكا سودا غال مدوكبا وحاوية هاو وطرناتي ميلول بالابا بيلود با إسكو هايستا هال بيلو هبر قديرو وحادار كيسا طبان ميلود داقال كا جرتا لنا عياق عيسا يو قورو عيل با إسكو هايان والله ما تشوفوا وحاوية هبر قديرة دو سمريبتو شهدا إسكو هايان والله ما بيلودو يغا ان باش waxa weey Saleeman iyo in wagaardac weys hayaan Saad iyo waxa weey Leelkasa weys hayaan Sheekh Hal iyo waxa weey Habar Gidiri baa is haya in xiraal xirti dagaysay direed iyo waxa weey in dhinac Marixaan baa iska haya gobol luuq waad aragtan dagaalka ka socda 24 saac ee ugu dambeeyay dhinacan waxa weey Jawhar waad aragtan iyadana dagaal ka socda dagaal beeleedyo meel aan maanta la isku haysanin ma jiro marka waa fashil ki ugu xuma ayay xukuumadda labada sano jirtay maanta toos waxa weeye ay dul hoganeeya oo maanta ay kor fadhida waxa ma sidan oo kale markay dhacdo waxa haboon inay is casilaan oo xilka iska casilaan inay is casilaan ay banneeyaan ayaa u haboon baarlamaankuna way ku mahadsan yihiin inay u danqadaan shacabkooda inay arkaan dhibaatooyinka meesha ka jirta inay dalkooda badbaadiyaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin magaalada Muqdisho caawa waxa ka socda kulamo goos goos oo xilibanadu yeelanayaan mooshin baa la diyaarinayaa oo la rabaa in xukuumadda laga keeno waynu eegi doonaa isha ayaan ku hayn doonaa mar horan anagu aragnay xilibanadu laakiin way yara sugeen inuu isbeddel la ay sugeeyeen isbeddel waa dhici waayay iyaga naftirkooda waxba si ka ahaa inay waalaayeen iyo in kala garanay inay rusheeyaha la leeyahay waa la keenay umbaawan waxa weeye anagu u haystaa markan way saxranayeen baan u malayn heshiis waaweyn bay galeen oo dalka waxa weeye aan la soo akhriinin baarlamaanku ay soo akhriinin waxa kamida heshiiska la galay imaraadka ee aha calooshada shaqeystayaashii lagu galay ee imaraadku ka qoranayo waxa weeye Soomaali gudaheeda uu geysanahay ee mafiyada aha waxa kamid ah heshiiskan hadda leeyahay macdan iyo barood iyo balaay la qodayo baarlamaanka ay dheerana waxba nalagama ogeysiinin heshiiska noocaas ah jira marka quraansaarkaasi rusheeyay in la keenay anuu wayba ila qumanto si xildhibaanadu sheegeen xildhibaanadu ma baysan qumaneen ba haday se maanta soo baraarugeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waynu arki doonaa ol ola socda insha Allah taala wixii ka soo kordho muqaaladeena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa.